walaalo waa mahadsan tahay shalay abaarako isla saaxiib barkaan lay soo wacay oo lagu yiri gabadhaas wax gaareen oo saas ah dhimashay dhimashay laakiin gabadhayaa dhib weyn gaaray adigii soo socaray la yiri annagoo iskoolka markaas soo xirnay anigii rakab yara fadhiyay iskuulkaas qeybna isbitaalka laga yaa ku caramay markaan tagnay waa dadkii aba jooga meesha iyo qaraabo iyo lix markaas meeshaatagnay hooyadiina tacsiyay maydkin mayd gabadhan mayd baa la yiri markaas meesha isbitaalka kaal umayd ku yaalay meeshaan usoo tacsiyayna walaalo markaan horeysana waxaa la yidhi mobile laga dhacayay gabadha isbaara ku dhacday rag burcada wax dhacayayna maanta sheeg isbaara u dhigtay mobile inay ka qaataan saas markeena gabadha xoogaa way ku shoogtay waa ka carasay waa kasoo daba carleen soo reedi waxay ka geliyeen dhoonta ka gelweyn dhoonta ka geliyeen dowladda soorida dhoonta ka geliyeen niw dhaawaca lagu soo qaaday soorida xataa ay marka geliyeen xoogaa rag xataa rag way ka baqeen dhiig markaasa waa ka baqeen soorida ka taageenay ka carareen gabadha sidaadaas saxdan hidan ugu dambeysay markay ka carareen gabadha mudir waa iska bixisay iyadoo dhiigga iska socdo ku qabaysa tadiiga isbitaalkiia loo carray dadaa soo qaadeen isbitaal marka lakeen meeshay ku nabaxday gabadha waa sidaas wax u dhaceen imise midi ayay ku dhufteen xaggeena si gaar ah uga haleeshay wallahi dhowr midiyaa ku dhacday ilaa shanaa ku dhacday lyii kinida ugu dhacday laakiin meesha ugu daran dhuuntay ahayd dhuuntay si geliyeen midida tan ugu daran taasi ahayd walaalo telefoonka ay siidatay marxuumadda waxaa inagu maqaalaha in kooxdii dilka u geysatay ee midiyaha ku hubeysneed aysan qaadan taas maxaa inagu sharci kartaa sax waaye walaalo sax waaye mobilka maysan qaadanin mobilka maysan qaadanin hadda tacsidii aan joognay adeerkeed oo maa soo kosay agoon ahayd gabadha adeerka oo aad maarat warwalsanna wuxuu dhahay annaga ismaha qali doona dalno baaritaana samayn doonaa mobilka dii la qaadanna waxbay ahaan lahayd laakiin mobilkii ayaallo tuunaana galo in wax kale ay tahay waana baarayna arrintaas adeerka oo dhahay haddaan kasoo tagno marka mobilka laalo maysan qaadanin wax kale in yihiin iska suurtagal ah marka oo mobil ku socdo ma ahayn saakay waxaa lagu aasay marxuumadda qabaro ku yaalla ceelasha biyaha bal aaskeeda yaa ka qayb galay askeeda waxaa ka qayb galay waalidiinteed eelkii midu ka dhisan ceelasha biyaha midu iskuulaado ka dhisanaa ka qayb galeen waxaa ka qayb galeen idaacado fara badan ay meeshu ka qayb galeen aaskaas ayagana aas weynaa waa u dhacniyo qof kulley dadka waxaa waaye qofka qiimaha leh oo qiimaha kale dad fara badana kasoo qayb galo muxuu ahaa isheed aaska marka dad badanaa inuu kasoo qayb galay waa qof aad u qiimo badan ee jiraha u naxariistay imise jir ayay ahayd marxuumad hiba rabbi ha u naxariistee waxay ahayd niyow da-da saxda mahay laakiin cabir ahaan toban sagaal toban ay jirta gabadha bal faahfaahin kooban naga sii qof ahaan nuuca ay ahayd hiba iyo sida ay waxbarashada ku ahayd maadaama iskuulkaad maamulaha ka tahay dhigan jirtay kana qalin jabiday dugsiga sare hiba waxay ahayd qof oo dabeecad oo fiican ay ahayd walaalo waxbarashadana ku fiican iskuulka waxay ahayd qofka ugu akhlaaqda fiican marka laga hadlaayo tacliinta dadkay kala simaayd laakiin akhlaaqda iyo dhaqankeeda wanaagsan iyo kooxdii dilka geysatay ilaa iyo haatan wax baaritaana oo la sameeyey halka ay ku dambeeyeen maadaama goobtii ay falka ka dhaceen xaafadeeda u dhaweyd marka wax xog ama la hayaa maya ilaa hadda xog lama hayo cid daba gashayna ma laha inkastoo la yidhi xalay markii xaafadooda loo qaaday saaka laga qaaday ciidana ahay mid la yidhi xoolaha io sheeg meesha mid la yidhi laakiin cid hadda loo daba joogtay cidna daba joogo iyo wax baaritaanaha annaga dowlinayno maclumaadkaas